بنادر ومهد علينا حلي بانه وزيرك يا دمانه خيارت هل كان جوكته هي الشعب كالصومالي هذا يسقصه بحي استديوم كا انجينير يرسو وحبر الشذا بعض وحبر الشذا عادي عاد دوما بنتين رنتي مانتي وحبر جسام درينكينا الله اكبر كالصومالي هذي ذين دل اسكوحيران ان دول كالصومالي هذي يعني دول اسكوحيران ان وحي ميل سواجها مياشك لي سواجهيان سلاسنا يا هانجرتي او مروه البابا ماشا يرود حد وحكم جيران انت كرينا يقر مجرتي ارنت ايتوبيا رو موسى بيحي وحبدي ماي صوبر يا ري صوبر يا ري وحد قلبك انو كو حد قدودتك الصوماليات وصوبر يا ري الله اكبر قال لي رادو ابي احمد ايتوبيا وقابيا كاسا وصوبر يا ري وحونا اعتراف الشيخي وحو اعتراف كي كقاضي دولة نمضى صوماليا وحو كدي انت هاي هشيس كشيخي وقلي اصابوا يري هذا اصابوا يري دولة صوماليا المجرتو تاسمي على قيلة يا ابي تاسمي على قيلة يا ابي تاسمي على قيلة يا ابي ابي نن اسكجه ورسم بو هانجري وادوكتين ارتريو كدولي السودان كلا قيبين تهدو قيب كياهي جبوتي مولا در سياهي درس كنسي ودن حدنا صوماليا دي وفي يوبيت حلقي ميلا وفي يوبيت بو حدنا دقال قب الله وي نكاس نين آدو جهور ايري تلاخ بطي ربنا دلك قديه سي قوميات كيسي قوميات دي تقريه وكسو جيستي قوميات دي امحارد وحد دقال قوة قوميات دي ارمال واسو وكدش قيب كمدان دقال كسو حدا دول كودي نين ربا انو اسكو قبا وجيو بروبلم كدل كيسا قديه سكا هستا ايو ربا انو كدا هو ايو انو بروبلم كلا عبورو ويرا ادر هيري توبيا وحان دين سو ودار دول دكت اللح بقولو سنو قاري ويدين ايضا مالي يقبضنا احمد قرأي حلق يسيبو من لك ايو بقرتو يوين كي اوري توبيا اي دقال سو قادين وقاري وايين بدو سوماليا lixdan iyo afartii bay soo qaadeen dagaal kale waa gaari waayeen badda soomaaliya toddobaatan iyo toddobadii bay dowladda soomaaliya isku dayday problemkaas inay meesheeda ka suuliso waa loogyaha wixii kala raacay intaas waxba waa ku qaadan waayeen 2006 ayay wasaaradda gaashaandhiga iyo taliska ciidanka cirka soomaaliya ay calankoodii ka surteen badda yimaadeen isku dayeen baddan inay qabsadaan iyo dhulkan kismaayo iyo dhulkan dhan waa ku guul dareysatay waa ku guul dareysteen waa looga 2008 ee aakhirkeedii ciidamadoodii oo dhig iyo dhaawac wata inay ku huleeleen Soomaaliya oo ay galeen dhulkooda ku laabteen abi khabardaar weey marka haddoo yimid ma oga dalkaan iyo dadkan waxa kala dhaxmaray runtii uu soo qaldamay uu soo sirmay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeenda degdeg deele laguma qabsan karo wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeena haddeertaan saxiixa muuse biixi walaalkeen muuse biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen culays badan hadduu haysa waxay ahayd inuu soo dhaco halkan isbuuc koor baan joogna dalka jabuuti waxaa lagu heshiiyey bisha febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga dalkan sidii la suu keeni lahaa dalkan sidii dib u jirkiisa waxay go'anayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda febraayo bishan soo socota waxay ahayd haddii culays haysto waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka soomaalida u soo dhaco marna lagama filayn inuu itoobiya sidaa shuruud la'aanta sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso saxiixna ma ahane inay maaragtay inta qoorta qabato waad arkayseen xalay isagoo barcadcad la saarayo oo waxay tahay la garanayn dhaqankii soomaaliya dar aan ahayn odayaal horumar intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagii oo inaad moodid in la qur-aan saarayo nimanka hadda qur-aanna ma aqoon kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nalaka qaateeba waa nalaka xoogaha waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa muuse sidaas kuma fawee muuse nin ciidamada soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro militariya lagama filayo nin ciidanka soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay oo 64-tii laga yaabay inuu dagaalamay
maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku bedeshay aqoonsi baan ku bedeshay. Muuse waxaa weeye runtii ninkaas walaalkeena iyo dadka reer Soomaaliland dad sharaf leh ayay yihiin, waana la yaqaanaa reer Soomaaliland midnimada dalkan iyo halgankiisii qaybta ka ciyaareen. Haddana waxaan runtii ay diyaar u yihiin inaysan arrintaasi qaadmin suurtagal ma. 20 kilomitir micirka looga soo degaya, soo dhul kama sokoyo, horta la soo maro, soo dhul la qabsado kama soo horreeyo. 20 kilomitir oo badda ah, ilaa ninkii bad kale ma lahan isaga ku imaanaya, waa inuu dhulka soo qabsadaa. Horta marka hore dhulka oo dhan la wareegaa, kadibna yimaadaa arrintaa. Dowladda Soomaaliya shalay xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba waajib ku ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan kale ka soo saaray, waajib ku ah dadka Soomaaliyeed inay difaacaan midnimadooda iyo wadajirka dalkooda. Madaxweynaha ayaa la weydiiyey shalay sidii uu soo hadlay baarlamaanka, uga hadlay hadal sax ah, hadal odaytinimo, hadal mas-uuliyadeed oo geesinimo leh. Shalay baarlamaanka hortiisa ka hadlay, waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa, ma tabar darna. Nin baa xalay wuxuu yidhi dadka Soomaaliya ciidan ma haystaan, ayagoo dhan baa wada ciidan ah idhaahdu, ma qof aan qori haysan baa jira, haddii loo baahdana waa la qaadanayaa. Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay abiyi waad qaldantay, waad soo qaldantay, Itoobiyana dhaawac iyo dhiig badan baa ka daadanaya, mid kale ha ugu darin. Ka soo noqo arrintaas. Aad iyo aad baan shacabka reer gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed ee halkan maanta isugu soo baxayna waa ku maasan yihiin. Waxaa noo ballama difaaca dalka, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama. wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala. Somali Sudanese kow bes. Allahu akbar, war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaay? Aaba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH Birimar Warad waa bangi kula socdo beesa ku hayee biilasha ku dhi